warnimayo walaa una xariistayntii dhimatay inta nool waxaan dhihi lahaa dadka iyagu hoggaan maamuli iyo madaxa duu waayay miyuu waayay shacab geeska mara moolkan lagu tuuray military difaaciya haduu xoog mitida waayay dhallinyaro midowdiya miyuu waayay qalin maalo haddii uu maxkamad caadil iyo sheekh muftiya waayay miyuu waayay sheeb kala maslaxa laba ismaagaysa haduu oday mas-uuliyad gutiya maato koris waayay miyuu waayay wiil aan mushkilad kula dhex meeraysan warnimayo walaa una xariistay intii dhimatay inta nool waxaan dhihi lahaa dadka iyagu hoggaan maamuli iyo madaxa duu waayay miyuu waayay shacab geeska mara moolkan lagu tuuray military difaaciya haduu xoog mitida waayay dhallinyaro midowdiya miyuu waayay qalin maalo haddii uu maxkamad caadil iyo sheekh muftiya waayay miyuu waayay sheeb kala maslaxa laba ismaagaysa haduu oday mas-uuliyad gutiya maato koris waayay miyuu waayay wiil aan mushkilad kula dhex meeraysan.